mahadsan tahay qadar saacad iyo xoogaa laga joogo ayaa waxaa saxaafadda la hadlay roshe xisbiga bani maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan kuro waxaana ay qaadatay dee muddo 4 saacadood ah in saxaafadda uu la hadlo oo uu siiyo jawaabtii uu ka bixin lahaa natiijadii doorashada sababtuna waxay ahayd xisbiga oo maxaa ku idhaahdaa fadhi gaar ah yeeshay iyo taageerayaashiisii kadibna isla falanqeeyey kadibna cabdiraxmaan iro saxaafadda ayuu soo hor istaagay waxaana uu sheegay in uu tanaasulay oo uu aqbalay doorashadan natiijadii kasoo baxday inkasta oo uu leeyahay go-aankan sidoo dalka u dhigaya xisbiga kulmiye iyo muuse biixi waxaana hadalkiisa ku jiray eed sheegasho badan oo uu sheegay cabdiraxmaan iro in dad xisbiga ka tirsan la xirxiray waxa kaloo uu sheegay eedeymo ay kala in maxaan ku ihahdaa hantidii ummadda la adeegsaday iyo ciidankii inkasta oo aan wax cadayna loo haynin waxaana uu ka dalbaday muuse biixi iyo dadkaga bixiyo dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay shaqaaqooyinkii ka dhashay sida aan loo baahnayn ciidamada xooga ugu adeegsadeen kadibna hadalka waxa uu kusoo gelagareeyey dalkayga damacayga umadaadinayo ayuu yiri dadkaygana dhiigooda uma daadinayo marka waxaa halka ka muuqatay in uu aqbalay natiijada ha yeeshe ay qaraar ahayd oo uu markaasi somalilanfaysal cali waraabe ayaa dhinaca kale isna la kulmay waxaan weydiiyey natiijada iyo sida uu arko waanu hambalyeeyey faysal waana uu ku qanacsan yahay ha yeeshee meelaha qaarkood ayuu maxaa ku idhaahdaa ka muujisa ku qanacsanay sida bilmatal inuu doorashadii wadan ka helay 400% taa faysal kuma qanacsanayn laakiin si guud marka loo fiiriyo doorashada iyo sidii ay u dhacday iyo natiijada ka soo baxday iyo tirooyinka la kala helay faysal waa uu soo dhaweeyey waana hambalyeeyey waa hagaag faarax lamaane aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariyaha b b cda ayuu ahaa kaasi faarax lamaane dhegeystayaal waxaanu ka cudur daaranaynaa khadka telefoonka oo aan cad yara naaqasa